Ururka Bahda Caawi Dadkaaga Danyartaa ayaa maanta xaafadda siitay xadiyay ee magaalada Buurama Gaarsiiye deeq koodh ah oo ay dhaxanta ka dugsadaan qaar ka mid ah dadka danyarta ee xaafaddaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Bahda Caawi, Shuhriye Cabdi Cabdilaahi iyo Cabdiqani Maxamuud oo ka mid ah Bahda Caawi. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Siinab oo ka mid ah guddida xaafadda siitay xadiyay, waxayna yidhaahdeen: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka hore Ilaahay baa mahadis kale noo suurto geliyay in walaalahayaga ku nool xaafadda siitay xadiyay ee galbeedka magaalada Buurama oo ah iyadu meel ay aad u ballaaran oo dhaxanta magaaladu aad moodo inay si gaar ah ugu soo dhacayso ururka Caawi Dadka Danyarta ah oo bulshada u taagan sidii uu caawin lahaa cid kasta oo u baahan mucaawimo. Sidoo kale aan isku dayno in aan bulshada intaa wax ka soo qaadno bulshada u baahan aan maxayhedinay soo gaarsiino, maadaama oo ay tahay wixii awooddaada ah inaad dadkaaga walaalahaaga kula midka ah aad mad ragtay waqtigaaga iyo xoogaagaad gelisid. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo mucaawimadan maanta ah koodhasha ah, maadaama aynu ku jirno waqtigii qaboobaha ama dhaxanta ee bishii koowaad. Aan ugu talagalnay in magaalada Buurama qaar ka mid a walaalaheennu ay dhaxanta mad ragtay, sida aan inagu uga dugsanayno bustayaasha tirada badan leenisa saareyno balse kuwaanan awoodin si ay iyaguna uga dugsadaan dhaxanta. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha shirkadda Teleson Cabdiqaadir Aadan Nuur oo isagu deeqdanaed arkaysaan qeybta ugu weyn ka geystay. Un aad iyo aad ugu mahadcelinayo iyo bulshadii kale ee kasoo qeyb qaadatay in aan maanta koodhashan ma aha anagu waxaan jeebkayga kasoo saarnay balse waxaan bulshada kasoo qaadnay. Markaa runtii waxaan aad iyo aad halka fariin uga dirayaa cid kasta oo ay daawanaysa in ay kasoo jawaabaan baahiyaha bulshada ee aadka u tirada badan leh. Haddiiba adiga ay noloshu kaamilku u tahay dhinac waliba, isku day in walaalka ay dhinac ka janjeedho aad adigu la soo qabrahim. Waa mar kale iyo ururkii Bahda Caawi Dadka Danyarta oo soo gaaray galbeedka magaalada Buurama, gaar ahaan siitii xadii oo ay maanta soo gaarsiiyeen dhar iskugu jira koodhashii dhaxanta laga hubanayay oo caruur aan soo gaarsiinay xaafadaan ku nool iyadoo aan joogno xilligii qaboobihii ee dhaxanta lagu jiray. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarta ka shaqeysa Bahda Caawi Dadka Danyarta oo aad ugu taagan siday u caawin lahayd bulshadooda inta kale ee danyarta. Markii koowaad ma aha in soo gaarnay sii taagan oo marar badan baan soo gaarnay. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan ururintiisa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa sidoo kale Cabdiqaadir Teleson oo ahaa qofka ugu xoog badan leh ee geliyay barnaamijkan mugga iyo miisaan kale. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waad salaamantihiin ururka Caawi Dadkaaga. Waxa weeye waxaad kasoo caawiseen xaafaddan siitay xadii dhal caruurta yaryar ee da-doodu 10 wixii ka weyna yihiin koodhadhka dhaxanta, iyadoo aanu joogno waqti aad dhaxantu ay u badan tahay. Meeshanina ay dhaxanteedu aad iyo aad u fara badan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadcelin maan celinaa ballaadhana jiri xasanaadna Allah inaga siiyo. Iyaguna dhaxanta way ka dugsanayaan. Marka waxa weeyaan anagu xaafaddan haddaan nahay aad iyo aad baad noogu wanaagsan tihiin. Waqti horena waad caawiseen, haddana mar haddaad u keenteen koodhadhka dhaxanta ka xidhanayaan.